وراك لما انا وايد سلام نما سلام سلام ونصاص ما هنا مراد كاغا شيغو هرجلا لا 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 بريدا لا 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 سلام ما هاينه ور لا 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 دان ما لوقدينا لو سو كردي وها لا يري غبر وهدي بلد نيت ما دير دين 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 ترى صبر يا ايبان الله كاسيه واعين بلدودي ورنيه وحنا شيغا وحنا اشوبيسان ان لو غران ماينه قرب جوقت مركا جدك سلام ايان هلو اير هدان ارتا سوري وجرتو هلو هلو هلا Loy, loy, Iran, Idowin, Malab, Sadai, Gorbaka, Wadad. Wani ma yahu badkara nala gashayna nada gaysta? Nawada adugu wabi kala nada haggay. Taliska poliska Somalia waxay sheegeen. Haa. Baladka in lagu jiro. Haye. Baabuur bala sidaana ay ku jiraan. Haye. Waxayna soo bandhigeen. Haa. Baabuur uu eeg baabuurka qaraax sida. Haa. Oo noociisu yahay Brad Land Cruiser. Bashuk, Hanas Boris ma baaqay leeraniyo. Maroodiyo Muusa Cadda la yiri maanyada mooya ku jira. Kashina gorba wabiga ay ku jirta. War boolisku waxay bulshada uga digeen. Baabuurta balada xambaarsan. Haye. Marka shacabka in loo diga miya qalada. War shacabka in loo diga qalad ma ahane. Digniinta cadawga gaareysa. Haye. Xogtaasna waxay ahayd in laamaha abnigu wadaagaan. Laakiin hadii warbaahinta laga sheego, cadawgiina way maqlayaan, xeeladana waa bedelanayaan. Digniinta booliska may baa ka soo saday? Ha to koora islaanto yeyo idiyo ka tabti dadko safaray aragdi. Haye. May artay? Safaro ino dareertan siin argo ino baahan tiin ka si ana. Haye. Man kayna furu laamu isin boodin. Haye. Wallahi daaysugo iyo na hibko iska sheelan saabka korjay ka daara hoysan aan tanba. Aadin la aadin yerti. War qaraaxyadan la sheegayaa xamar kaliya ma yaalaan macal google kay dhex yaalaan ilaahow nabi aniga soomaalidan la yaabo yemel run baan garan waayay haye hadii qarax looga digo waa qeylinayaan haye hadii dariiqa laga xiro qaraaxyada waa qeylinayaan haye hadii loo furo qarax soo gudbana waa qeylinayaan haye sida dadkan loo xalliyo arintooda war niman iyo cirna ma joogtiin dhulla ma joogtiin war soomaaliland aqoonsi ma helin waana naga goodi war booliska ayagu jidkuna u xiran yahay baaqana jeedinaya waxa la yiri niman yahay oo ur ka heeriya ku gubta geel waxa ugu sheekeeyay waa yaqa haye baladkaana wixii bug iyo qac ka dhacay qof ka joogay dad waxa ugu sheekeeyay waa yaqa haye booliis caada u baaqaya bedelo baabka maahino booliis caada u baaqaya bedelo baabka maahino hey war bedelo baabka maahine booliiska hadaynu nahay waxaan u heeganahay ama aan u hubaysanahay dareeska weysana shacabigu waa lama huraan waa abi hooyadeen waxay u haboon qamaan inaan warsadno nabad cadaalad inay helaan naftooda iyo haybadooda inaan hantidooda dhowro ayaga oo loo hanweyn inay nagu soo hirtaan badbaadana naga helaan hawshaani qayb ka tahay arkana oo shaqada booliska subaan goradaas maynina hiidan reer shacabka waa idin ka cawaadeen horta dawladu ka gacan dheer ma maqasheen ka inda dheer ma maqasheen ay dawladda nagu cayaade marka dambiilaha waa taqaan ma soo qabato warwar ma haysane baarlamaanku sabtiga waa ki amaanka u ballamay waxaana loo yeeray taliyaashi ciidamada qalabka sida arya ciidamadaasan ku xusuusaa heegul wadayaashi ma la wacay wariyaha odagaani Soomaad dhawaan warwarkan naga dhaxgelinay waxa kale loo yeeray wasiirada gaashaandhigga iyo amniga warnimayo Fahd Yasiin ka mid ah taliyaasha loo wacay ee baarlamaanka hortagaya ma rumaysni saxaafadda madaxa banaanna inay goobjoog su'aalahaasi ka ahaan doonto ma rumaysni anigu waxaan bay isweydiinayaa koorumkii golaha ma soo xaadiri doonaa anna waxaan isleeyahay inta ka horeysa safdiga waxa la isku dayayaa xukuumadda qaybta amniga in cadaaladda laga badbaadsho cadaalad darradana loo badbaadsho kolleyto safdiga buda iyo biya loo kala baxaa haye baarlamaankuna waxa uu noqon doonaa golaha shacabka amba golaha shacab aniga ma aad iyo aadan ku absado haye inoo jeebe dhafiran bahka arur sidan oo hoobar nusko ay mudan yaa raali ahaada war golaha aqalka sare hadduu golaha shacabka qalad sameeyo ma tilaabo ka qaado war golaha hoose iyo gola sare hadii gola dhexe ka maqan yahay waxba ma qaban karaan aryaadaha shanta golaha sare hadda xabad xilo ay hayaan ma jiraan ma marantihiin war uni hadna in sheegasa gurbag iyo ilaan ku wada dhatiyo no hoggaankan dhahay war anigu waxaan dhihi lahaa siyaasada siloon iyo bulshada sirqoonaysa sawda qaraxa seera waglada sadax walba taagan turumada la xiray iyo rajada sugul madoobaaday
sunta wali shaqaysay xumaha la isdul saar saaray sahwi iyo waxbay nagu ridiyo saaxan kari way allah ayaa wada sadirih naga salaamaysh aamiin allah noo sahlo hoyl magadli bilayle u jirnaanne waxun shaq yaleyo baladka tarta oo maardona lagu qabooyaa ee ninki roorka saay asoror arad hada wax taraayo meega sanan roor ee meelna waa gaari weynay war maardona argentina oo la shinimayo nimo wala baatiin yusuf maradona allah uu naxariistay ba abwaan soomaaliyeed oo ahay war tartanka socod xumada waxa lagu qabtay australia yaa koobkii qaaday war war ma haysane ciidankii naafada xooga dalka madaxtooyii xirteen albaabkeeda marka waa naafo masaakiin ah lama qad qaadi karo lama naxbaday karo ciidankii ilaalada madaxtooyaduna waa wareereen oo waxay sameeyeen ay garan leeyihiin war dawladdu war aan ku farxay bay soo saareen waxay ku amreen shirkadaha isgaarsiinta inay iswici karaan hadda meeshaad afar telefoon iyo saddex telefoon ka wada jirtay hadda hal telefoon aad meel kasta ku wacanaysa walaal shirkadaha soomaalilandna ma ku jiraan soomaaliba hadii lagu yiri land iyo luuq aad ku kala jeceshahay nimayo waxaa la yiri aana gadoo isma jecela marka shirkadahana see ku heshiihayan ii sheegabo warwar ma haysiina axmed madow ayaan waa la qamiiriy laakiin hadda waa la safiirka maraykanka dhoolan iyo mooton waa la kulmay sawirka laga qaadinayaabuu lahaa nin dheer iyo cunug yaray noqdeen war maxaad sawirkaas ula yaabaysaa midkii dani iyo doona laga qaaday miyaadan arag yaa waxaa la yaabaa mugow isku sawiro cumar cabdirashiid iyo cabdiraxmaan cabdishakuur waraadaa muuse biixii safiiradii caalamka oo dhan buu isku sawiray war nimayo war aan la yaabay ayuu wiil shawqi liiraahdii soo diray maraykanka qof bukaana qofkii soo booqda dhaqsi ku bogso ayuu yidhaahdaa ingiriiskuna bogsiino ayaan ku rajaynaa buu yidhaahdaa carabtuna qofkii bukaan booqda allah ya caafi ay dhahaan soomaaliduna markay booqdaan qof bukaana waxay dhahaan sidee lagu hayaa halkaas baa la iga hayaa markaas bay waxay dhahaan xanuunka ku haya hebel baa ayaan dhabeed u dhintay war maanta ra-iisul wasaare khayr wuxuu furay in onlineka ganacsatadu isku diiwaan geli karto oo laysinka lagu sii karo war dastuurka facebook ah looga codeeyo kale miya aryaadhaha shariif xasan xisbigiisii laysinaa la siiyey war waxaa la yidhi kursi waa gadasho madax waa baqasho jidad waa xirasho shacab waa cabasho cadow waa baxsasho intaasaa ku soo koobayayaanan sii badin aryaa qarax waa iska celin xaadigu dari weyda warka